madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maalinta beriya uu booqasho ku tago dalka jabuuti waxaanu halkaasi kula kulmi doonaa madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geelle labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doonaa xidhiidhka diblomaasiyadeed labada waddan u dhexeeya dhowaan ayeed markii dowladda jabuuti ay si carala uga jawaabto codsiga madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka jeediyey magaalada asmara kaasoo ah inuu naqabateynta laga qaado tanti la saaray ee la taariyay 2019 laga qaado cala cabdi jaamacad qamar telefishanka fadhaas hargeysa.